kulankii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda gobolkeed ee Bacay laga adkaaday doorashadii mataraha talada waddanka Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaana kaga hadleen waxyaabihii u qabsamay muddadii 2 sano ee la soo dhaafay wariye Cabdi Aziz Cali Guuleed ayaa umurtaas qaadanaya kulankii maanta ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ku yeeshaan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa kulankii ugu dambeeyay ee yeeshaan waxaana kaga hadleen sanad guuradii 2 ee ka soo wareegtay markii la dhaariyay xubnaha golaha wasiirada iyagoo dhanka kalena ku lafaguray waxyaabi u qabsamay muddadaasi 2 sano ah waxaana sheegeen in laga xusi karo waxyaabihii ay soo qabteen golaha wasiirada dhismaha maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo hanaanka doorashooyinka oo muddo socday isla markaana ku soo gabagabeeyay jawi wanaagsan waxaana hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee la doortay maxamed Abdullahi Farmaajo kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Ciinte golbu wuxuu isxusuusiyay inay maanta ku beegan tahay sanad guuradii 2 ee ka soo wareegtay markii golaha la dhaariyay wuxuu sidoo kale isxusuusiyay waxqabadkii xoogganaa ee xukuumaddu ay qabatay muddadii 2 sano ahayd ee ay jirtay oo ay ka mid tahay dhismaha dowlad goboleedyadii Hassanaa iyo in dalka laga soo saaro hannaankii doorashada ee aadka u cuslaa. Golaha wasiirada wuxuu bogaadinayaa dhammaystirka hannaanka doorashooyinka ee soo socday bilihii lasoo dhaafay kuwaas oo ku soo dhammaaday doorashadii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Golaha wuxuu si weyn ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan sidii ay uga qayb qaateen hannaankaas wuxuuna si gaara ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyay hannaanka doorashooyinka gaar ahaan hoggaankii dhaqanka ergooyinkii guddiyadii doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwii heer dowlad goboleed si gaara wuxuu golaha ugu mahadcelinayaa hay-adihii amniga ee sugay amniga meelihii ay doorashadu ka dhacaysay oo ahaa gacallada dalka oo dhan golaha wuxuu sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa beesha caalamka oo taageero hiil iyo hoo ahba siisay hannaankii doorashooyinka golaha wuxuu u hambalyeynayaa guddoonka 2 aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada iyo guddiyadii doorashooyinka ee ka soo shaqeeyay doorashooyinkii guddoonka 2 aqal iyo guddigii doorashada ee ka soo shaqeeyay doorashadii madaxweynaha ee 4-dii lasoo dhaafay dhacday doorashadaas oo sida aad ogtihiin ay u riyaaqeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed golaha wuxuu u mahadcelinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid shaqadii cusleyd ay ka soo qabteen hannaankii doorashooyinka iyo howlihii kale oo ay dalka ku hoggaamiyeen sanadihii lasoo dhaafay golaha wuxuu sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa madasha qaranka oo kaalin mug leh ku lahayd naqshadeynta iyo hirgelinta hannaankii doorashooyinka golaha wuxuu u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna u rajeynayaa guul xubnaha golaha wasiirada waxay diyaar u yihiin inay si xilkasnimo leh xilka ugu wareejiyaan golaha cusub ee iyaga bedeli doona ugu dambeyntii golaha wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda diblomaasiyiinta iyo ciidamada qalabka sida ee amniga ka shaqeeya inay dib ugu noqdaan howl maalmeedkoodii caadiga ahaa si loo dardargeliyo howlaha culus ee horyaalla madaxweynaha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono kulankan ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu dambeeyay ee yeeshaan xubnaha golaha wasiirada isla markaana ay ka soo wareegtay muddo 2 sano ah markii la dhaariyay xubnaha golaha wasiirada Cabdi Aziz Cali Guuleed Kalsan TV ee Muqdisho